golayaasha ka socota madaxda hay-adaha kale wasiirada iyo danjiriyaashii hore ee wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada iyo diblomaasiyiinta ka tirsan wasaaradda waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanayaal iyo marwooyin marka koowaad waxaa mahad oo dhan u sugnaatay eebbe weyn ilaahayni na abuurtay oo inoo suurtageliyey inaynu munaasabadan isugu nimaano marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada isku soo dubariday shaqadan iyo marti sharafta ka soo qayb galay mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen mudanayaal marwooyin sida suubanaheenna uu noo sheegay salawaatullaahi calayhi wasalam mas-uuliyaddu waa shay aad u weyn ilaahay agtiis lana isweydiinayo maalinka aakhiro sidaa darteed waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu uusan nagu yeelin kuwii dulmi iyo jaahil kaga sugnaaday fulinta shaqadaas mudanayaal iyo marwooyin ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shaqadaas noo fududeeyo gudashadeeda waajibaadka qaranka ee naloo igmaday sidaa ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa jaheeya siyaasadda arrimaha dibadda qayb kasta oo dowladda ka mid ahna mas-uuliyad baa ka saaran kaalinta kaga aadan xaqiijinta iyo meelmarinta mas-uuliyaddaasna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa madaxweynuhu u wakiishay markaasaa ra-iisul wasaaruhu u sii wakiishay wasiir ka mid a golihiisa wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaaradda isku duuda ama isku dabarida siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna waana wejigii aan caalamka ku qaabilaynay tan iyo markii aan xorriyadda qaadanay waxaana soo maray sidaa hadda naloo sheegay sagaal iyo labaatan wasiir oo iga horreeyay isagoo mid walba door muhiima ka soo qaatay taabagelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna haddaba anigoo ku kalsoon howlkarnimada iyo tayada howlwadeennada wasaaradda iyo dhammaan diblomaasiyiinta soomaaliyeed waxaan ku rajo weynahay in shaqada muhiimka ee wasaaraddaani qaranka ay u hayso aan sii laba jibaari doono kana sii ambaqaadi doono halka ay maanta joogto oo wasiirkii uu nooga warbixiyey mudanayaal iyo marwooyin sidaa ogtihiin siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ka soo burqataa oo il u ah salkana ku haysaa siyaasadda dowladda ee arrimaha gudaha isla sidii ayayna haddana il ugu noqon kartaa siyaasaddeenna arrimaha gudaha haddaan si aqoon xikmad iyo waayo aragnimo xilkasnimo iyo taxadar leh mas-uuliyaddaa loo gudan waana taas mas-uuliyaddan ina saaran oo ay tahay inaan gudanno sida aan gudashada mas-uuliyaddu uga dhabaynayno waxaa laynaga rabaa inaan dadaal iyo shaqo dheeriya oo aan mas-uuliyaddaas iyo hadafkaas aan u gelinno sidii uu abwaan timcadda sheegay horay oo u sheegay lama helo wadaadoo waxaan cidu u hawshaano naftaa loo hantaaqaa waxaad haabo leedahay shaqadaas ayaa ina hortaalla ka wasaarad ahaan waxa weeye inaan halkeedii ka sii ambaqaadno fulinta hadafka madaxda qaranka ka wasiir ahaan waxay tahay inaan madaxweynaha
رئيس الوزراء هي حكومة دبا كرتليو سياسة دارمها دبده سدا درتاد وحن وزارة دا كهجينا هيرك وهذا دلكم مرايو وأن أو هجينو هلك وهدف كأنه كوا الدنيا هاي مدحوينها جمهورية الصومالية هي حكومة دي سوى أي نوع استعين تاسنا وحا أقوين جيد سعودك غور هرا أنصاب بلاوني سيدا دجين تقرشيه سيدا رسمي غاون بلاوني لابكوني سيدا يتوانكي حدانا أسوق بقوابي قرشاها سوح كساب سينيا سيدا صوماليا أي أولو ريغي لهيد مسؤولية دا سوغيد دا أمنيغا قرنكا ومدو أفر يتوان سنا أي قيب بدن صوماليا وغتير سنايد حول قلق عيدما دا مدوغا أفريكا إي عيدما كوبان أو كسعودا دلال آنقا عنسار دولا لأنها صومالي دو حي كماه ماهدا بيو سعبادا دا لغا درقا وحان أغا قولا يا هماشاس مهيمد يمدنان وين أي إنول لأدا حي تابقلين تا قرشاها أي صومالي دو كلا وريغيسو مسؤولية دا سوغيد دا أمنيغا دا قرن وحان إنو بلانا هذا الير يهول هول بدن إن كسو عن هذا الكي نكون بدي وحن بقادنا يا وزير محمد عبد الرساق دور كي وناك سنة كسو قاتي وزارة وربحنتا سيدا معركتي هفن وأنا جي سيي وجاركا وحن أمها النقايا ماذا حد قرنك رئيس الوزراء كحجينك رئيس الوزراء هي ماذا حينها وحنان ربا مدحوينه يو رجل زاره شقدان اي اي قمدين انان فلنو وما هتنتهين وبالله توفيق.